wasaaradda duulista ee gaadiid kama marka galmudug ayaa kulan ka dhacay degmada Cadaado waxay kula wareegeen garoonka diyaaradaha ee degmadaasi maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado Daahir Maxamed Cabdulle oo goobta kulanku ka dhacay ka hadlay ayaa sheegay inuu garoonka ku wareejiyay wasaaradda duulista ee gaadiid kama marka galmudug maareeyaha aeroportka Cadaado Daahir Maxamed Cabdulle waxaan rabaa inaan ku wareejiyo wakiilna ka ah kambaniga Brothers in aan ku wareejiyo aeroportka Cadaado International Airport oo boorkiisa halkaa uu ku yaallo aad u jeedaan inaan ku wareejiyo wasaaradda duulista iyo gaadiidka wasiir dowladeeda Abshir ku soo dhawow dhinaca kale wasiir dowladaha wasaaradda duulista iyo gaadiidka maamulka galmudug Abshir Cabdi Shiiqo oo isna goobta ka halay ayaa sheegay in garoonka diyaaradda Cadaado uu yahay garoonka ugu horeeyay ay la wareegto wasaaradda ayna soo dhaweynayaan kuna faraxsan ka wasaaradda ahaan inaan soo gaarno isla markaana la wareegno garoonka degmada Cadaado oo noqonaya garoonka ugu horeeyay ee wasaaradda gaadiidka ay la wareegto laga soo bilaabo bilowga galmudug ilaa maanta waxaan sidoo kale ku faraxsanahay aadna u soo dhaweynaynaa wana aragnaa inay yihiin markii ugu horeysay ama meeshii ugu horeysay ama garoonkii ugu horeeyay oo la wareejiyo dawladda lagu wareejiyo oo ahaa garoon markii hore loo maamulayay si gaar ah maantana noqonaya garoonka Cadaado garoon hoostaga wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cabdi Axiis Cabdiraxmaan Xasan CSTV Muqdisho.